sidoo kale cabasho ay aad u baa naga soo gaadhay gudida gaadleyda maxuu ahaay diyaaradda Soomaaliyeed kuwaas oo runtii cabashooyin ka qabay maxuu ahaay warqad uga timid wasaaradda maxuu ahaay gaadiidka iyo duulista hawada run ahaantii kulli deegudiyadu waxa waajib ka inay isbuuc walba shiraan isla markaana waajib ka saaran in ka hadla xaaladaha degdeg ah ee dalka taagan ilaa waxa xilban dunida hadalada yiraahdeen ma kulli anagu maxuu ahaay aan la qabna mana qodobada ugu muhiimsan sidoo kale ka gudi ahaan anaga maalmaha wax dhigay aad iyo aad ugu soo badanayay arinta hawada ka taagan kulli taa mas'uuliyiinta dawladda aan kala xisaabtan doonaa hadii ilaahay raado isla markaana ka gudi ahaan waxaan dawladda federaalka iyo wasaaradaha baan ku taageerayna arintaas in waxa ay si Soomaalinimo lagu dhameeyo iyaguna waa ballan qaadeen waxa intaan noo raaca oo maxuu ahaay sidoo kale cabasho ay aad u baa naga soo gaadhay gudida gaadleyda maxuu ahaay diyaaradda Soomaaliyeed kuwaas oo runtii cabashooyin ka qabay maxuu ahaay warqad uga timid wasaaradda maxuu ahaay gaadiidka iyo duulista hawada warqadaas oo ku saabsan system cusub oo loo bixiyay advanced passenger information system kaas oo lagu kaydinayo xogta maxuu ahaay dadka maxuu ahaay passengers-ka isla markaana wadamada diyaaradaha u duulaan ama kuwa kale ka yimaadaan la wadaagayo waana sidii madduunka dhan ka shaqeeya marka cabasho gaar wax ka dhaqaalaha bay ka ayay ka qabeen kulli warqad dooda waa soo gaari doontaa laakiin cabasho afka baynu soo gaarsiiyeen markay ka hadlayna kulli si faahfaahsan ayaan ugu hadli doonaa sidoo kale kulankii ugu dambeeyay wasiirada la yeelanay 4 bilood ka hor waanu kala hadalay laakiin beriga waxaanu sheegtay inaanu systemkaas wali shaqeynin laakiin markay ugu toosno soo gaarsiiyeen aan ugu hadli doonaa hadii la haydo aad iyo aad ma sidii markaa waxaad faahfaahin ka bixisaa lacag waxa jirta $9 oo lagu tilmaamay xogta muwaadinka oo shirkadaha qaar kood sida ka dhawaajisay ay sheegeen marka yaa soo rogay markaas wasaaradda macid kale adinka sa madaba joogtaano isla xisaabtan ma ka sameeyneysaan shirkadihii ma ka qancinaysaan niyoyn tabtan ku sheegay kulli anaga weli warqad official ah soo gaadhay ma jirto laakiin lacagtaas iyadoo afkaaban maqan $9 system kana sida buduu ko dhamaarta diyaaradaha laga wacsayna xogta passenger-ka soo gudbiyaan marka $9 oo laga qaado diyaaradaha imi waqti xaadirkan la saaray diyaaradaha Soomaaliyeed ee durufaha badan waxa ay la tacaalayaan ma qabno kulli kulli culays jiri doona weeye isla markaana soo kale wax jiray lacag kale far badan ay aad uga cabanayeen waxa jirta $10 oo iyadana la saaray dhawaan la saaray oo loo bixiyay maxuu ahaayay innovation development fund taas oo lacagta Soomaaliyeed ku dhacaysay wasaaradda noo sheegtay marka noo kulli markii cabashada dhabtiin soo gaadhay waa kala xisaabtan badan hadii la haydo way waxaan ognahay markasta oo diyaaradaha lacag la saaro lacagtaas oo lacag deesamada ka imaneysa ma waa lacag dadka shacabka ahaa maxuu ahaay passengers-ka ahaa fuulay way anuu waxaanu taagnay mar walba inaannu matelo oo aanu ka hadalno duruufaha shacabka Soomaaliyeed ee gaadiidka isticmaalaya gaadiidka dhulka gaar ahaan bajaajleyda iyo gaadiidka xamuulka ah darawaliintooda ama dadka iskala milkiilaysha ah waxay muujinayeen maalmihii dambe cabashooyin kala duwan oo ay ka qabaan dhinacyada wasaaradda ma xalliseen oo cabashadooda ma dhageysateen anigu kulli anagu runtii cabasho intaanu cabasho TV-ga aanu muxuu ahaay ka aragnay oo ka taagan oo farabada waa jirtay waxaan isku daynay inaanu la xidhiino muxuu ahaay gudiyada kala duwan ee leeyihiin gaadiidleyda marka kulankayga maanta wuxuu daarnaa inaan ka hadlo arrinta fiishiga taagan kulli salaasada soo socota kala duwan ilaahay waxaanu ajendaysay inaanu laba shay oo muhiim ah ka hadalno arrinta gaadiidka dhulka ka taagan oo waliba caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale arrintan dhulkan oo iyaguna laftiisu aad nagu soo laalaabtay kulli 12 inaa salaasada duul ilaahay soo socota aan focus ku saarnaa insha Allah laakiin cabashadaas waa cabasho jirto weeye waxa laga qabtaa kula xisaabtana wasaaradihii ku shaqada lahaana waa mandate-ka gudiyanu wax xil saaran yahay weeye waxa bulsho weynta Soomaaliyeed lala socodsiinaya in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada oo ah tiknoolajiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso waana unionremit.com adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah marka aad adeegsanayso adeegan cusub ee unionremit.com waxaa kuu fududeynaya lacag dirista isla markaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo application-ka unionremit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamugaan adigoo lacag diraya ayay lacag ku dhigmaysaa hamugaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo application-ka unionremit.com adoo adeegsanaya